maanta waxaan u socdaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago sheeko ka duwan sheekooyinkii aan horay idinku soo gudbin jiray. Waa qof bini'aadam ah oo lagu sameeyey tacaddi, midkii ugu xumaa ee aadanaha lagula kaco. Waan rajaynayaa inaad isweydiinaysaan su'aal ah qofkaasi magacii, xaggee buu joogaa, dhibaatada lagu sameeyeyse maxay tahay. Laakiin su'aalihiina waxaan jawaab u heli karaa marka guriga uu ku nool yahay oo Muqdisho ka mida aan tago oo aan waraysi la yeesho. Hadda ayaa nimid guriga uu ku nool yahay walaalkeen. Waxa uu ku yaallaa madaxtooyada dhabarkeeda, bal gurigan gargaraacaya. Gurigan waxaa degan qolo ka mida qaraabadiisa oo uu la nool yahay. Axmed Nuur Mukhtar Yuusuf iyo saddex kale oo walaalkiis uu ku jiray ayaa ka wada baxay deegaanka Soomaalida ee ay Itoobiya maamusho sanadkan gudihiisa. Saldhigga safarkooda wuxuu ahaa Sacuudiga si ay uga soo shaqaystaan, hase ahaatee inta aysan gaarin xuduudda Yemen iyo Sacuudiga meel ku taalla ayay kala kulmeen koox qowlaysata ah oo dadka tahriibka ah madax furasho weydiista. Waxaa igu sii daran annagoo kolkaas sideed nin baan nahay, yaan habeen midow, yaan dhar baan qabnaa, soo maahaa dhagaxan isku kiisin dhagaxa haa, nin walba waxaad dhareed qabatid surwaalkii shaarkaasaa la isugu tuugaa moogta. Xagee ku socotaan marka? Sacuudi baa ku socdaa. Yeman baa ka baxaysaan? Yeman baa ka baxayna, waa xuduudkii marka. Markii nasiib wanaag waagii hore laba meeloodin bay naajiraan iyo altaabid ba haysay, soo maaha iminka deecadow gargaar bay heleen, waxaba iyaga haysta. Ilaahay oo kaa nabad geliyay waxaba iyaga haysta. Waa xaweeye Oromo, Tigray, Ahmara, saddexda gobolladii laga galayay nimankaasa iska haysta oo waxa weeye dhibka ugu badan, garaaca ugu badan yaanu gali doonaa marka. Gacanta hayaa mas-uuladii si qorigiisa u haystaa, kaasina gacantaas waayaa, kana lugtan u hayaa, kana lugta labana madaxa haystaan oo meel bashaarkaasa loo haystaa. Kabacdi waxaa la soo qaadanayaa halkan waxa yaala seef dada wax alla qofkaasi hataa uu ka shaqaynayo ma jiro, waa seefta inuu afayo siya tumaalka. Seeftaa soo qaadaya, markuu seeftaa soo qaado halkaa ay laftu ka kala baxdo dharka markii lagaa dhigo yaa ku jaray. Qof waa dhig baxaya, wuu cabaadayaa qofkii, xawil bay ku leeyahay, muxuu xawil u hayaa markuu wiilkiisa saa u dilayaa ragnaa kan neef ku haari meese ita lugtiinu geyso ma arti haa dee yaasiin noo akhrinaa adaa yaqaani akhri yaasiin baa carabka saara warwaanna maqli kaadu afar ana akhri afar jeer midi warwaanka la maqlay nakeen sugurta meesha inay ka bedelaan iyo in kale intaa yar asugna miyi axmed ina kan kan u dhimtay ugu daayay gacanti yaa hadana la jaray gacantii markii haddana la jaray gacantii haddana la gooyey inta qofkii uu dhiig baxay meel garanay qofkii oo dhaqdhaqaaqay yaa lagu dilay lugtiisa haddana kee lagu dilay waa ina kii uun lugtiisa baa lagu dilay. Axmed inuu u safro dal kale sababta ku kaliftay shaqo la'aanta ka soko waxay ahayd tacaddi uu kala kulmay jeel ogaadeen oo uu laba sano muddo ku dhow ku jiray. Si shaqaysan gudbin baa lagu furtay, gudbintii lagu furtay sanad iyo sagaal bilood baa ku jiray. Xagee? Jeelka. Magacii jeelkaas? Jeel ogaadeen. Haye. Sanad iyo sagaal bilood baa ku jiray. Sanadkii iyo sagaalkii bilood aduu in badan badan biyo iyo maqsin kale waxba lagu shubay, adu waa rafaad badan adu halkan ku soo maray. Kabacdi madax furasho yaa la iga diibay. Haatan wuxuu qorsheynayaa in uu ku laabto deegaankiisii iyadoo ay jirto daruuf dhaqaale oo ku xeeran noloshiisa. Ugu dambeyntii Axmed Nuur waxa uu ka digayaa tahriibka oo uu ku sheegay nolol iyo geeri marxalad u dhaxaysa. Ummadda kale waan tahriibaynaa, gabdhihii baa la kufsanaya, raggii dabkana ka horreeya,
وحكورين نكلا ويان تهريبة يا ترشة يا حمال يا حمال حديدن بير تاني حديدن تاني من كبير تيس حديدن بير تيس كاشا كاين سنة بير بيلاي مكاشا كاين كاشا كاين بير تيس بديدن وكفا كنا يمر بير تيس وكفا كنا يو يلا قوي يا شكان قوي يا الله عاجن تاسع كسينة تبير تاني كاشا كاين تبير تاني كاسو زاري كنا سامي ما كان بير تاني كاسو زاري سي قف كتهريبة يا ورتا وش يعني وجدوا النفط هذا المحاس هو قال جد كان المحاكو صار بالمية يعني ما أنت ما عندك يعني تهريبة ما أنت اسمين مي ما أنت إلى هي ما ثرت حافظ دي هتت جاد أبى بير هاي يا مطلوب هاي جدا ده ما بعرف يعني ده وردنا كسر على أنا قاوم بعمل كده يعني هذا ما ترى أنت هاي جوا هاي استا يا ولي اللي تهاجنا عندي واحد بس يصير وأكون مع زمان تاعه وأكون مع الناس يسمع محمود صوفي سنة شبل تي في